shirka jaraydeysi wada jirka u qabteen wakiilada shirkadaha kontinerada xambaare ee badeecadaha Soomaaliland ku keena ayaa waxay kaga jawaabeen wareegto uu ku soo socodsiyay wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska iyo warshadaha Soomaaliland warqadasi oo shibin leenka ku amraayay in ay hoos u dhigaan badeecadooda serviceka ay kaga shaqeeyaan afayeenka shirkadaha si xambaare kontineriska badeecadaha Soomaaliland ay ku keenaan Aadan Faantax ayaa waxa uu sharaxay shirkadahani iyo muhiimadda ay u leeyihiin Soomaaliland iyo dekada Berbera waxay noo leeyihiin horta marka hore waxay isku xiraa ganacsiga Soomaaliland iyo dunida inteeda kale dikada Chinaha Mareykanka Europe Asia intaba waxay ka soo qaadaan ganacsi kuwaas oo ganacsiga soo kala duwan duwooyin leh raashin leh bagaash leh gawaadhi leh intaba waxa ay ka soo qaadaan dunida inteeda kale haddii aan ku wasi jiri lahayna dhaqaalaha Soomaaliland oo soo geliyay ashuurta ku soo geliyay containerasi keenayaan waxa way hoos u dhacday ma laha qodobka labaad imika muddo la qabtay 12ka August warqadu waxa soo baxday 12ka July lixda bilood soo socda maraakiibta soo socota waxay soo sidaan wixii ay Soomaaliland u baahnayd ee ganacsi ahaa isu socodka ganacsiga taasi waxay shibin leen iska ku qasbaysaa hadii ay xukuumadu iyo wasiirka saajin uu ku qasbo shibin leen iska in ay qaataan amarka wasiirka shibin leen iska waxay ku qasbaysaa inay shaqadii joojiyaan maadaama uu aanay isku bixinaynin ganacsiga isu socodka ganacsigana shibin leen iska waliba waxay ka mid yihiin ganacsatada waa ka mid sidoo wasiirku sheegayna uu ka saaray inay ganacsatada ka mid yihiin shiimin laynisku hal qodob baan ku darayaa iyadoo la iga dambeeyo wasiirka ganacsiga shirkiisa jiraayay waxa ka mid ahaa ee uu qabtay warqadiisii hore 12kii July soo baxday wuxuu ku cadeeyay in ay cabasho ka timi ganacsatada reer Soomaaliland ee kala soo degtay dekada Berbera hoos u eegis ay u eegayaan in ay lacagta ay u kuur galeen dikada jaarkeena inay lacagta u dhimeen oo ay ka dhigeen beer BL $85 shirkiisii jiraayay ee videoga ahaana wuxuu ku sheegay in aan wax alaaliye wax ganacsata oo cabasho ah ula timi aan la jirin wasiirka laftiisu markaa hadalkiisii baa ismaan dhaafsan gudoomiyaha shipping line ka professor Khadar Xasan Nuur ayaa waxa uu ka hadlay wareegtadaasi iyo sida qiimo dhimis loogu sameeyay adeegii serviceka ahaa ay u qaban jireen ganacsatada alaabaha u soo qaadaan digreetada uu wasiir ka soo baxdayna waxay u dhigantahay sida tan wasiirku wuxuu leeyahay digreetada waxay nafaraysa tusaale markan soo qaato boqolka container ee tusaale ahaan 20 feet ka ah in aan macmiilka ka qaado $500 kaliya hadda waa 100 container dekaduna aniga waxa iga rabtaa 100 container 20 feet ka waxa iga rabtaa lacag dhan $22,000 waxa isba bardhigtaan cost-ka iyo price-ka isba bardhig aniga cost waxa la iga rabaa in aan bixiyo $22,000 100 container wasiirkuna wuxuu leeyahay adu waxaad qaadataa 100 container $500 qaado marka wasiirka waxaan weydiinaynaa anuu lacagta inta la xagan ku kufar gareynaa markaas dowladu meeda bixinaysa dekadii waxba naga may dhaafina intii bay halkii bay taagan tahay iyadoo lacagta way rabtaa oo way doonaysaa lacagta cid bixinaysa in dowladu meel ay saarto ayaanu rabnaa hadii 100 container yihiin 40 yihiin waxay leeyahay 100 container 40-da kooda qoran hal bill of lading ama hal warqad ku qoran waxa qaataan $500 dekaduna waxay rabtaa dekaduna $30,500 bay rabtaa 100 container 40-da ana waxaan qaaday $800 cabashada concernka ugu weyn aan qabnaana waa taas weeye laakiin in maalintii ganacsatada wax loo jabiyo anaga ayaa jecel mar walbana waxaanu ka shaqeynay weey umada in wax loo jabiyo waa ogolahay mana diidanin waanan jecelnahay wax la jabiyo diyaarna waan u nahay laakiin anigu waa ganacsataan ahay lacagaha xaddidaafka ah ee isaaran ee culayska dekadu iga qaaday dekada iga baxa ilmada reer garbaan leeydeen in laga jabiyo digreetaduna waxay ku dhaqan gali kartaa oo aan ku aqbali karnaa anaga markaan eegno waaqacayga institution ku shaqeynayno aniga marka lagu dhaafo 100 container 800 qaado
dekedana hal leedahay boqolki container shan iyo siddeed taaduna ka qaada containerada halka marka la sameeyo waxay imanaysaa marka in digreetadii maalinta wasiir ka soo baxday sidii ay ku hirgasho khadar oo hadalkiisa si wataa geesta kale waxa uu isbarbardhig ku sameeyay dekedaha jaarka abadeecadaha si service-ka laga qaado iyo waliba tan Soomaaliland ay ku qaadaan waxaanu ku sheegay in farqiga boqolkiiba 80 ah ay ka jaban tahay dekeda magaalada Berbera dekedaha la jaarka ah maaneeda qarankayga iyo dawladdaydi ayaanu cabanayna wasiirku wuxuu ka dhawaajiyay wadamada jaarka ayay dekeda Berbera tartan kula jirtaa inay ka qaalisanaato ma sirko ku waafaqsanay taa madidine ee wad dekedeenu ay la mid noqoto dekedaha kale madidine doona kama qabno oo galay diyaar baan nahay laakiin waxaan leenahay wasiir xogta soo ururisay taa waxba ka dhiman jabuuti waxa sheegtay containerka in lacagta la qaada ay tahay $12.5 anagu ma hayno wasiirku xogta xaq u ka keenay cid uu kaantay jabuuti marka la eegayo shanta shirkado ka shaqeeya waa shan tan idkale ma joogto wasiir bal dib u raac shirkadaha jooga containers ka shaqeeya Djibouti waa shanta shirkad halkan joogun ba Djibouti noo adeegta dunida kala oo dhan caalamka marka la eegana iyagoon baa u adeega Djibouti wataa warqadeedi waxa laali waxa Djibouti lagu qaadaa bartaasi ku qoreen containerka 20 feet ka Djibouti waxa la qaadaa celceliska marka la isku daro $300.62 40 feet kana waxa la qaadaa $400.92 anigu waxaan aaminsanahay dekeda Berbera in ay ka jaban tahay marka la barbardhigo dekedaha kale laakiin culaysku meelo kale ayuu ka jiraa oo meesha ka jira wax weeyaan anaga iyo ganacsatada macaamiisheeda anaga alaabtana soo saarta lacag farabana culays baa laga qaada dekeda containerka 20 feet ka marku dego line-ki waxa laga qaaday $210 container line niki ganacsadahana waxa laga qaaday $400 marka la isku daro lacagtaas waxa noqonaysa $620 ayaa containerka 20 feet ka dhigta ku qaadata lacagtaasna waxa ku dhacda anagoo containeriskiya iyo customers-kana soo saarta waana hal container oo laba lacag oo isku mid la qaadayo marna shipping link leeyahay $210 niki ganacsada marka maadana leeyahay $400 40 feet ka marka aan idin eego niki ganacsadaha dhigta waxa ka qaata $610 bay ka qaata aniga container line oo waxaan bixiyaa $315 marka la isku daro lacagtaasi wadartid waxa noqonaysa $965 wasiirku culayska inta leeg ee ganacsiga saaran ee shipping line saaran ee ganacsatada saaran waxa ay si cadaalad oo siman inuu arko oo ishiisuna ay aragto laakiin ma garanayo sawtu arku waayo wasiirku culaysada inta leeg gabadhii gudoomiyaha shirkadaha shipping line ku wuxuu wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha u soo jeediyay in aan la siyaasadeyn in arinta iyo shaqada dekeda magaalada Berbera isagoo wasiirkii qaranka ah oo naga mudan ixtiraam iyo qadarin wasiirkeygi iyo booskeygi uu yahay oo aan maartay anagu isaga hoos tagno waxa kaliya aan u baahanahay waxa weeye danta shakhsiga ah la iska tago halka iska dhiga taayada iyo cid kale ba ha u talin ee barta iska dhiga anagu waxa rabnaa wax maxay ahayd cadaalada oo ummado dhan ay ku wada faa'iideysaa waxa kale oo idinku darayaa oo idinkuna ogtiin dekedeena Berbera maalmo waxa ku soo noqnoqday khilaaf aad u fara badan oo maalmihii ugu dambeeyay soo noqnoqonay khilaafkii ugu dambeeyay Jumbuha waa ogeydeenoo marka baa lagu xiray dekeda markabka dekeda lagu xiray wuxuu keenay in marka shirkadii insurance-iga maraakiibtan insurance-iga maalinta ay kaga jireen ka rajistar galeen inay baqaan waa ka baqdaan Berbera deedna shirkadu waxay ku keenay containerska in lacagta insurance lagu qaali garay taas waxay keentay noolkiinu maanta qaali garoob ganacsatu way ogyihiin markabka qabashiisii buuqid ka dhacay ka hor qiimo meel buu taagnaa maantana meel buu taagan yahay ala container $200 baa ku kordhay waxaana abuuray buuqi iyo qalad meesha ka dhacay shan orto in isaga la wadiyay oo ka habboonay laakiin anaka aqal ahaan waxaan la tahay maareeyuhu waa ninkii noo soo qoray $3,500 bixiya oo security fee wax la yidhaaha oo ku shuba account Djibouti ah oo haddana soo bedelay account Habshiila oo haddana yidhi account waxa ku dhacaysa wasaaradda maaliyadda ilaa maalinka maanta meel ku cadeyna ma hayno markaanu dub ugu noqonay wuxuu dadka saara haddii dadka loo turayo waxay ahayd in marka hore waxaanu kale laga fiirsado oo aqoonteeda la keeno security fee-ga uu qaadayuu leeyahay hal qaado Soomaaliland ha lagu qaadana adduunyada meel lagu qaadana jirto